Pablo Escobar waxa uu ka mid yahay dadka noloshoodii cajiibka ay tahay waa aabaha ka ganacsiga muqaddaraadka. Pablo Heer waxa uu gaaray xitaa dowladda uu ka awood badnaado. Markii la soo qabtay, waxa uu dowladda ku dhahay haddii aad ideysaan lacagaha deynta adduunka la idinku leeyahay oo dhan, waan idinka bixinayaa, wixii dhaqaale ahna garabka dowladda ayaan ahaan doonaa. Keliya hal idaayo, waa nin runtii dhaqaalihiisu marka la fiiriyay uu gaarsiisan yahay heerkaasi. Isaga oo faqiirtinimo ku dhashtay ayaa waxa uu noqday mid ka mid ah dadka ugu taajirsan dunida. Yaraantiisi, Pablo waxa uu jeclaa inuu noqdo madaxweynaha dalka. Markii uu xoogaha weynaadayna, waxa uu fahmay wada toosan oo dhan inaanan lacaga badan lagu helin. Waxa uu ka bilaabay ka ganacsiga sigaarka, gaar ahaan sigaarka aanan waddanka si sharci ah aanan lagu soo gelin. Intaa kadib, waxa uu bartay Pablo haweeney ka ganacsan jirtay muqaddaraadka ee Maraykanka u dhalatay. Haweeneydaasi ayaa waxa ay bartay sida muqaddaraadka loo soo saaro iyo sida qarsoodiga ah ee waddan loo soo geliyo. Intaa kadib, Pablo u dhashtay Colombia, waxa uu bilaabay in maadooyinka koonfurta Ameerika uu diro, halka ayaana si qarsoodi ah looga iibsan jiray $100,000. Dhanka Maraykanka ee Mayomina, waxa uu qaabilsanayd haweeneydii bartay nidaamkani loo shaqaysto. Si wanaagsan ayayna labadoodii $1,000,000 shaqadani ay uga samayn jireen iyaga oo aanan la fahamsanayn. Kolkaas ayaa sababa dambiya oo aanan la xiriirin muqaddaraadka ayaa naagtii lagu soo qabtay. Natiijada dambigeeduna waxa uu noqday in xabsi la dhigo. Kadibna Pablo mar haddii naagtii dhanka ka caawin jirtay la xiray, waxa uu ku qasbanaaday waddo kale oo alternatif ah inuu raadiyo si shaqada booskeedii ay uga socoto. Kadibna Pablo waxa uu bixiyey iclaan shaqo ah dadka heysta fiisaha Maraykanka ayna u safan kara Colombia ilaa Maraykanka. Waxa uu u ballan qaaday safar walba miishaankiisu inuu yahay $10,000. Qofkuna boorso afka ka xiran ayaa loo dhiibi doonaa, laazimna waxa ah qofka inuu boorsada u dhiibo dadka ka qaadan doona. Marka ay maqleen shaqo safar ah oo bixitaankeedii iyo soo noqoshadaba lacagta laga bixinayo, miishaankuna uu yahay $10,000, kumanaan qof ah ayaa soo dalbatay shaqadani. Dad badan in shaqadani ay soo dalbadaanna Pablo waxay u ahayd mid aad u wanaagsan. Boorso walba ee Maraykanku u gudbiyo waxa uu beddelkeedii heli jiray $1,000,000. $10,000 ayuuna qof walba siin jiray. Labada dhinacba dadkii isagu xiriir aad u wanaagsan ayaa ka dhexayn jiray, maadaama lacaga aad u badan dadka uu siin jiray. Xilligani Maraykanka dhexdiisuna isticmaalka maadooyinka si aad waaweyn looguma baraagsanayn. Dadka badankoodii xitaa ma aysan fahamsanayn wax dembi ah in ay tahay. Intaa kadib, Pablo waxa uu bilaabay in dadka zaa'id u caawiyo. Waxa uu dhisay hospitaalo, iskuulo, goobo caawinaad, wax walbo dadka ay u baahan yihiin oo dhanna waa uu u sameeyey. Faqiiriinta ayuuna si aad waaweyn u danayn jiray, heer xitaa dadka dhexdooda waxa uu gaaray darajo dowladda beddelkeeda isagoo dadku ay taageeraan, maadaama waxyaaba muhiim ah ee loo baahan yahay uu qabanayo. Xilliyo waxaa jiri jirtay Pablo lagu soo eedeeyey dembiyo, kadibna maxkamadda marka la hor keenaba, qaaliga iyo qof walba oo soo qabta waxa uu u ballan qaadi jiray lacaga xaddhaafa oo aanan la rumaysan karin. Qofkuna ballanqaadkani marka uu maqlo dembiga ayuu ka tirtiri jiray. Ninkani maxkamad oo dhan bilowgiisii hore wax waa looga qaadi waayey. Shaqadiisii ayuuna sii laba jibaaray. Heer waxa uu u dalacay Maraykanka oo keliya ma ahee waddamada adduunka oo dhan inuu ku faafo. Waxa uuna dhisay sistem qarsoodi ah oo sida maafiyada oo kale u shaqeeya, daafaha adduunka oo dhanna meel walba muqaddaraadka ayuu ka ganacsan jiray, ilaa ugu dambeen lagu fahmay shaqadani inuu wado. Kadibna dowladda Colombia ayaa soo qabatay isjiijiid. Kadib waxaa ugu dambeyn lagu xukumay Pablo in xabsi la dhigo, balse dowladda ayaa waxa uu ka codsaday haddii ay daayaan in lacagaha deynta ee dowladda lagu leeyahay oo dhan inuu ka bixin doono. Dhanka dhaqaalahana, dowladda inuu ka caawin doono ayuu ballan qaaday. Istishaare kadib, ninkani maadaama qof muhiim ah oo dhaqaale haysta uu yahay, dowladdu way ku adkaatay in ninkani bannaanka ay ku dayso. Kadibna waxaa lagu dhahay xabsi la fududeeyey oo wax walba aad ka dhex xeli kartid ayaa lagu geyn doonaa. Ee samay ballanqaadkaadii, inaguna si aan ugu muuqana dad gutay waajibkoodii dowladnimada. Balse Pablo waxa uu dowladda ku dhahay haddii sidaa ay tahay ii ogolaada, waxaan dhisanayaa xabsi aniga ii qaasa. Dowladda fikirkani waxa uu la noqday mid aad u wanaagsan, dhaqaalaha oo dhanna isaga ayaa la baxay. Waxa uuna samaystay guryo waaweyn oo villa ah
oo dhexdoodii wax walba oo noloshay u baahan tahay uu ka dhaxili karo. Waa qof aanan ka qasnayn oo nolol raaxo ah ku dhex nool, ballanqaad xoogan maadaama dowladda uu la galay waxaa la dejiyey villadii isaga gacantiisii uu ku dhistay. Muddo kadib dowladdu waxa ay fahamtay Pablo in weli shaqadiisii uusan ka harin, halkaasina organization kale in uu ka aasaasayo. Kadibna dowladda Colombia waxa ay go'aan ku gaartay in xabsiga ay ka soo saarto, balse sida uu ku ogaadayba in amar la bixiyey iyada oo aanan la ogeyn, baabuur booliis oo feeg ah ayuu dhismihii villada ugaga soo baxay. Intaa kadib Pablo halkee ayuu ka baxay waa la waayey. Waxaa loo soo diray booliis tiro badan si ay u soo qabtaan. Marka uu dareemay in booliis ay ku soo maqan yihiin, dadkiisii ayuu maalgeliyey ku dhawaad 400 oo booliis ayaa la dilay sababta ay Pablo raadintiisii shaqo ay uga dhigteen. Ninkii waxa uu gaaray taageerada shacabka, boos siyaasiyiintu xitaa aysan gaarsiisanayn. Wax taleefoon ama aalad teknoloji ah ma uusan isticmaali jirin. Waxa uuna qoyskiisii dejiyey guri iska dhexdhexaada oo aanan laga shakin karin. Cunno badan oo ilaa muddo ah ay ku noolaadaanna waa loo keenay. Meel walba oo laga raadiyo Pablo waa la waayey. Forbes waxa ay sheegtay in ninkani maalintii oo keliya in ay soo gari jirtay lacag lagu qiyaaso $60 million, lacagtaasi tirada badan maadaama dowladda isku dhacsan yihiin. Waxa uu ku qasbanaan jiray in dhulka uu ku duugo meelo kala duwan, waxaana la sheegaa bishii oo keliya $500 million in dooli uu ka cuni jiray. Lacagtiisii oo dhanna qaybo badan oo ka mid ah dooli ayaa cuni jiray ama dhulka ayay ku hallaabi jirtay. Daafaha adduunkana ugu yaraan 800 oo guri ah ayuu keligiisii ku lahaa. Ugu dambeyn markii uu arkay in uusan marnaba booliiska uusan ka baxsan karin, waddan kalena uusan isku dhiibi karin, marka uu arkay in cuntada gurigana ay dhammaad ku dhowdahay, qabowga dartiisii ayaa gabadhiisii la sheegaa si ay kulaal u dareento darteeda in lacag $2 million ay gubtay si ay u aqbalaysato, waayo bannaanka haddii ay lug u soo saaraan waa la qabanayaa. Waxaa laga hayaa Pablo hadalladii u dambeeyey inuu dhahay $1 million innaga oo hareeraheeni ay taali ayaan gaarnay xaalad aan gaajo u dhimano. Xilligaasi ayaan fahmay qiimaha xorriyadda ay leedahay iyo lacag in aysan waxba ahayn. Ugu dambeyn guyigiisii ayaa la xaqiijiyey, halkaasi ayaana inta aanan la qabanba xabad ayaa lagu dhuftay. Waxa uuna noqday halyeey maanta buwaag laga qoro derbiyada, fanaanadaha iyo meel walba aad ku arki karto. Ilaa maantana dad badan ayuu agtoodii halyeey uu ka yahay, maadaama dadka taajiriinta lacagta uu ka soo qaado faqiiriinta uu ku caabin jiray. Sidoo kale ilaa maanta waxaa la sheegaa meelo kala duwan dad dhulka qoday in ay lacago badan lacagihii Pablo in ay heleen. Nin beerale ah ayaa la sheegaa maalin isaga oo meel qoday ayaa waxa uu ka helay lacag aad u tiro badan oo malaayiin ah. Lacagtaasi banka uu ninkii uu la yaabay in dhulka uu ka soo bixiyo waxa uu tusay booliiska si aysan wax u soo gaarin. Kadibna waxaa la ogaaday lacagihii Pablo in ay qayb ka mid ah ay tahay. Ninkaasi abaalmarin ahaanna waxaa loo siiyey $1 million.